gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ethiopia ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee jumhuuriyadda dimuqraadiga federaalk ethiopia mudane axmed shiide maxamed ayaa soo gaadhay magaalada jigjiga waxaana si ballaadhan ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee gradwell wall dhammaanba kabinetka dowlad deegaanka soomaalida ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar odayaal dhaqameedka waxgaradka dhallinyarada iyo kooxaha fanka ee deegaanka soomaalida socdaalkan gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ethiopia mudane axmed shiide maxamed ayaa daba socda soo gabagabayntii kala aragti duwanaashihii siyaasadeed ee dhowaan kala dhex galay maamulka sare ee deegaanka iyo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ethiopia soo dhoweyn kadib ayaa waxay usoo kicitameen dhanka iyo madaxtooyada dowladda deegaanka soomaalida waxa uuna halkaasi kulan kula qaatay kabinetka deegaanka kulankale oo ay si wada jir ah u hogaaminayeen madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida iyo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ethiopia ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee jumhuuriyadda dimuqraadiga federaalk ethiopia mudane axmed shiide maxamed ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha horumarineed ee deegaanka si hufanna loogu adeegi lahaa shacabka iyo sidii loo dabooli lahaa adeegyadii bulsho ee baaqday xilliyadii isbeddel ku dhacay ee deegaanka ee sanad miisaaniyeedka lagu guda jiro waxaana la isla qaatay in meel looga soo wada jeesto saboolnimada dibudhaca musuqa nabadgelyo darada iyo adkaynta midnimada kadib markii uu soo gabagaboobay kulankana ayaa waxaa si wada jira ula hadlay saxaafadda madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar iyo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka soomaalida ethiopia ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee jumhuuriyadda dimuqraadiga federaalk ethiopia mudane axmed shiide maxamed in kala aragti duwanaanshihii maalmahan jirtay lasoo afjaray arintaas si maaragtay si buuxda looga cadeeya shacabkana gudoomiyuhu uu magaalada jijiga yimid wuxuu saaka kulan la yeeshay odayaal dhaqameedka waxaa kaloo kulan ay yeesheen golaha fulinta ee kabinega ee deegaanka waxaana si buuxa la isugu afgartay in lasii dardargeliyo howlihii horumarneed adkeynta nabadgelyada iyo weliba reformka xisbiga iyo dowladda in lasii xoojiyo oo sida uu ahaa dardar lasii geliyo ayaa la isku afgartay wixii keenayey muxuu ahaa isfahan darada keenayey haday noqoto xagga mediaga arrimihii geliyay wixiina si buuxda in maaragtay loo joojiyo logoon hortago ayaa la isku afgartay arrimaha ugu muhiimsan maanta lagu heshiyay kuwaas ahaayeen waxaana rajeynaynaa in arrintan ay noqoto mid cashiro fara badan laga bato dadka soomaaliyeed maanta midna wuu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay isku duubni wuxuu u baahan yahay horumar iyo in wax la qaybsado shucuubta kale ee ethiopia arrintaasna waxaa suurtagelin kartaa haddii hogaaminta sare ay mideysan tahay marka midnimadu way jirtay way fiicnayd laakiin maalmihii u dambeysay xoogaa tashuush fara badan soo dhex galay baa jira kii in la saaro laga baxo gacmaha la isqabsqabo ayaan ku heshiinay aada baad mahadsantihin salaamu calaykum waraxmatulla wabarakaatu bismi illahi raxmaan raxiim waxaanu maanta si wada jirjir u galnay golaha kabinetka deegaanka soomaalida iyo odayaal dhaqameedka deegaanka iyadoo aan ka wada hadalnay dhowaanahan madmadowgii hogaaminta sare soo gashay iyo khilaafaadkii ka abuurmay sidii loo soo afjiray ayaan hogaaminsar ahaan baan ugu cadinay odayaasha iyo dhammaan xubnaha kabinetka waxaa loogsoon yahay isbeddel guud dalka oo dhan inuu ka socdo iyo deegaankaba isbeddelkaas siduu ku waari lahaa hogaamin mideysan oo shacabka mideeya isbeddelka la wadana siduu sii xoogeysan lahaa waxyaabaha looga baahan yahay ayaan ka wada hadalay marka iyadoo reformka shaqooyinka dowladeed lasii xoojin doono reformka xisbigana in muhiimad weyn ay leedahay aan sii adkeyn doono ayaa laga wada hadlay marka kabinetka inuu si buuxda u shaqogalo shaqooyinkiisa horumarinta caadiga ah iyo maamulka suuban ayaa laga wada hadlay taasi marka waa lasii xoojin doonaa xagga odayaal dhaqameedkana si wada jir midnimada ummadda soomaaliya sidii loo ilaalin lahaa isbeddelka deegaanka ka hirgelay sidii u xoogeysan lahaa
هو قامن مدرسان ومدنا سبحت هو قامسا إن خلافات كجرنا سي شرعي نظام ومرور بلغو حاليو يا لوسي أتكي تاسنا مركو عمدان سي حجين دورنو شعبك وحنفرنا إن نبت كل يدا شقوين كهرمرين تجمع ملك الصوبان إن لسي حجين دورنو شقوين كحزب قرفهم كشقوين كدمنا إن لسي دميستر دورنا يعني عدلنا والباسنتين هل مالين كهرم بيا هاي مركي ومدحوينا هدولة ديغان كالصومالة مدانا مصطفى محمد عمر وكسو الله بتي ديغان كسو مدودون مع الموضع كغمغنا ديغان كهولاش قوة اي كمبيد اهايين اسلامي الدقيدة اسمان دافكي سياسة ديدي ودحيي هقامي تسريع ديغان كيقدو بيا حزب ديمقراطية شعب كالصومالة ايتو بيا مدانا احمد شيدة محمد تاسي ايين الدارن تهاي سعودال كاني وقدو بيه كويمي ديغان كا سعد عباس علي ستار تي في جيجا.